الله الرحمن الرحيم ما أنت واحد سكوني مي كالفريقي لبعض لبعض كنا سجالي طبعا كجاليد سومالان أستراليتلان تاسو ونقول ترى قلي إن آنو مقعونو قد يعصب أو أه ونقول ترى قلي إن لدردر قريت جاليدي أو هولا فرب بدلك سوفود ليهين إن شاء الله ديلا هذا arma darteed ayaa waxa uu go'aansaday gudoomiyaha inuu isugu yeero dhamaan gudiyada iyo dhamaan ba xubnaha jaaliyada iyo dhamaan dadka reer Soomaaliland ee gobolka Australia gaar ahaan Liishoobin taasoo ugu talagalnay inaan wax ka bedelno waxqabadkii hore oo la nimaadno waxqabad cusub hadii Ilaahay raado marka waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha inuu inoogu dhawaaqo gudiyada cusub oo makay inaguna aanu gacan taagno sidii aynu u ansixlayn gudida cusub hadii la ilaado kusoo dhaw gudoomiye bismillaahir rahmaanir rahiim sida uu sheena sheegay waxaanu isku nimid kalfadhigi labaad ee jaaliyada Somaliland Culture Forum Australia mid laamka ama shacabka waxaanu isku yeernay inaynu ansixino gudida cusub oo shacabka inta ina maqlaysa iyo inta media kala socota iyo inta ay u gaari doonto na ay la jaan qaado gudoomiyaha garabka haweenka waxaanu u garanay inay noqoto xalima sugaal waxaan iska codsanayaa gacanta in loo taago inta diidan iyo inta ogolba waansax xogayaha gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Sahara Axmed ayadana gacanta loo taago saasay ansax ku tahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyada Hinda Sheikh afhayeenka jaaliyada cabdifataax maxamed faarax oo isagu gobolkan ka tirsan heer muutaal ah isaguna waa ansax baan u malaynayaa xogayaha garabka haweenka nimco haybe dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin muhiimadeenna guddida cusub waxaan rabnaa inaynu inaguna gaargaar u shirno waxaynu guddi u noqonay ama waxaynu dadka iskaga dhex dooranay waxaynu rabnaa labada sano ee soo socota ama sanadka gudihiisaba inaynu dardar cusub loo nimaadno 18-kii May baa inagu soo foolle rabadaanadii iyo iidihii baa inagu soo foolle waxaynu rabnaa inaynu isku dubnaano oo shacab reer Soomaaliland oo qurux badan oo waxtar u leh reer Soomaaliland inaynu soo saarno saad la socotaan waxaanu haweenka awooddoodii meesha gacanta ugu gelinay waa waxaanu idinka la iska dhex arkay intii yarayd imika haweenku ay meesha la wareegeen meesha quruxdeeda iyo nidaamkeeda waan isku bogaadinaynaa Soomaaliland halka waxay ku soo gaadhay waa haween waxa soo dhisay waa haween ragu waligood meelahaasi haysan jireen laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta aynu waji cusub galnay wajiga cusubna aanu la jaanqaadi doono shacab iyo dhalinyaro iyo waxgarad dalada guud ee Soomaaliland waxaan u sheegayaa in guddida cusub la jaanqaado wasaaradda arrimaha dibadda safiirka heer Soomaaliland fadhiyay Sweden Sekretary Wais isnaan ka salaamayo dhammaan xubnaha cusub maanta laga bilaabo in la jaanqaado lala shaqeeyo shacabku soo dhaweeyaan taa aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin